إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون gabadha iyadoo muuqata magaceeda waxa la dhahaa Xafso shalay galab shantii galabnimo iyadoo ka soo baxday shaqadeeda ayaa laga afduubtay magaalada Nairobi iyadoo jidka maraysa ayaa koox shufta ah oo kiyaatay afduubteen ilaa shalay waa la baafinayay maanta ayaa gabadha waxa weeye muuqaalkaas laga soo duubay qolada shuftada ah oo afduubatay ayaa muuqaalkaas soo duubay waxayna u soo dureen eheladoodii waxay sheegeen in u baahan yihiin lacag gaaraysa 5 milyan sawjeedaan gabadha gacmaha waa farax xitaa waa laga jarjaray waxa weeye wajiga meel kasta oo ka dilan tahay waxay dalbadeen in la siiyo lacag 5 milyan ah mobilka ay ka soo hadleen ayaa lagu baadi doonay GPS-ka iyo GPRS-ka adigu waxay dibadna way ogaadeen kadibna waxa muuqaalo kale aan hadda la wadaagi karin ay soo duubeen oo gabadhii oo fariintay ka jarjareen waxa weeye gacmihii saa ulusha meeshan wax way gabadha ay ku haystaan wax way kulli wax weeye waa meel kamid ah duurka baadiyaha magaalada Nairobi gabadha loo gurmudo muuqaalka hala share gareeyo hablaha Soomaaliyeed la soo sheegay in ay ku lumeen xaafadaha magaalada Nairobi saacadihii la soo dhaafay waxaa si weyn loo baafinayay sawirro 3 gabdhood oo la sheegay in la rumaysan yahay in la afduubtay taas oo abuurtay walaac hor leh oo ku saabsan dhibaatada afduubka ee ku soo badanaya xaafadaha Soomaalida ee ka degan yihiin magaalada Nairobi waxaa si weyn loo faafinayaa gabdhaha laga soo duubay gabadh laga soo duubay muuqaal iyada oo uu ka muuqdo jirdil xoogan laguna qasbay inay ehelkeeda wacdo ay u sheegto inay bixiyaan lacag madax furashaha oo gaaraysa ilaa 5 milyan oo shilinka dalka Kenya ah daraadna waxaa la helay meydka gabadh kale oo Soomaali ah taas oo ayana lagu dilay magaalada Mombasa ee dalkani Kenya dhawaan ayay ahayd markii Najmo Cabdullaahi Macalin oo ah gabadh Soomaaliyeed oo ka soo jeeda ismaamulka Garissa meydkeeda laga helay magaalada Mombasa haddaba dhageystayaal sidee ayaa looga badbaadi karaa falalka la xiriira afduubka iyo dilalka qorshaysan ee ka dhaca amaba loo geysto dadka waa garteen waana dhacdo ugub ku ah marka Soomaalida dhexdeeda marka la eego dhanka gobolka Qoybari qoysas badan ayaa ehladooda waxay ku nool yihiin magaalada Nairobi daayar badan ayaa halkan waxa ay nolol maalmeedkooda uga raadiyaan qoysaska ka soo jeeda gobolka Qoybari intooda badanna hawlo shaqo waxbarasho iyo arrimo kala duwan ay caasimadda Nairobi u yimaadaan balse waxa la yaab iyo ama ka noqotay in ay aad u kordhaan ama kororka kiisaska afduubka la xiriira oo ku soo badanaya caasimadda Nairobi deegaanada qaar haddaba hablaha Soomaaliyeed ay waxay noqdeen bartilmaameedka ugu dambeeyay dhanka kooxaha iyagu geysta falalkan lidiga ku ah amniga oo ay ka fulinayaan deegaanada dalka tiro gabdha ayaa la sheegay inay u qafaashan yihiin kooxo kala duwan kuwaasi oo madax furasho ka doonayo waxaase walaac abuuraysa dilka xadaafka ee loo geysanayay gabdhahan jir dilka sida muuqaal waxaa jiray baraha bulshada la soo dhigay saacadihii aynu soo dhaafnay gabar ayaa ka soo muuqatay oo u qayla dhaaminaysa qoyskeeda taasi oo sheegaysa in gabar walaasheeda cod u duubtay isla markaana ay tilmaamayso in dhibaato xoogan ay wajahayso deetana laga doonayo lacag madax furashaha si xorriyadeeda ay u hesho tani ayaa dad badan argagax ku noqotay siiba Soomaalida caasimadda Nairobi oo xalay aan filayo Soomaalida ku dhaqan xaafadda Islii intooda badan argagax iyo layaab iyo sidoo kale walaac xoogan in ay ka muuqatay marka la eego isdhaafsiga fariimaha kala geysan baraha bulshada qof walibana uu si iskiis u soo qoriyay dhambaal ugu duceynayo qoysaska ay ka maqayeen gabdhaha Soomaaliyeed iyo sidoo kale wiilashaba inta badan baraha bulshada markaad eegto waxaan marka ka dambeeyay aan ka marnayn baafinta caruurta iyo sidoo kale dadka kala duwan oo asleedahay waalidka ayaa mas'uuliyadiisa gabay sidee ku dhacday in markaasi canog qoyskiisa ay ku nooliyeen magaalada Nairobi in lagu raad joogo amaba la waayay halka uu jaani cirib dhigay muddo dhowr cisho ha noqoto 7 hadiiba markaasi qoyskaba ay juhdi ku bixinayeen in ay baadgoobaan halka ay ku maqan yihiin caruurtaasi waana arrimaha ugu badan ee soo badanaya saacadihii aynu soo dhaafnay sidoo kale sawir ayaa jiray haddaba shakhsi kale oo isna lagu magacaabo Maxamuud Maxamed Xaaji oo ku magac dheer Buurte
ayaa isna la sheegaya in uu isagu qoyskiisa ay raadinayaan islamarkaana la laasanaa ilaa 14 bishii May aynu kasoo gudubnay xilligaasina waxaa la rumaysan yahay in uu ku sugnaa agagaarka masjidka weyn ee Jamia Mosque halkaasi oo la rumaysan yahay in laga afduubtay waa arrimaha aadka ugu soo badanaya baraha bulshada waa kaliya si kooban aynu sheegaynaa laakiin aad bay u badan yihiin marka aad eegto tirada dadka haatan qoysaskooda ay baafinayaan sawiradana saacadii aynu soo dhaafnay ay kordhayeen tirada dadka ku lumay xaafadda Nairobi iyo xaafadaha kale ee Soomaalidu ay ku nooshay haddaba bartilmaameedkan cusub ayaynu ka hadlaynaa iyo arrimahan dhanka amniga ee soo kordhaya caasimadda Nairobi dhambaalada markaasi baaqa ay jeedinayaan waalidiinta Osaka aynu fursad u siin doono iyo sidoo kale ehelada culimadiinka laamaha ammaanka sida looga shaqeyn karo falalka caynkan oo kale si loo soo afjaro sidoo kalena gacanta lagu soo dhigo dadka ka biicmishtirayo hablaha iyo sidoo kale daayirta Soomaalida ee Nairobi ku nool waa arrin argagax iyo murugo leh oo aad dadku uga fajicisay saacadiina soo dhaafnay cabdiraxmaan magaalada Nairobi khaasatan xaafadda Islii ee halkan ah waa Soomaalidu ku dhaqan yihiin waxaa lagu aqoon jiray mabacaan ay ku ahaan jirtay kooxo dhalinyaro Soomaali oo hubeysan oo ku hubeysan toori iyo wax la mid ah kuwaas oo dadka telefoonada ka qaadan jiray ama waxyaabaha marka ay gacanta ku hayaan ama lacag yar ama telefoon wax dooni ha noqday ka qaadan jiray inkastoo dhalinyaradaasi ay dad badan gacantooda ku dileen oo la sheegi jiray inay muqaadaraad iyo waxyaabaha maanka dooriya isticmaalaan oo ay dad badan dileen ayaga oo aan intayna dhicin ka hore arrinta xal ayaa loo helay waxaa jirta cabdiraxmaan oo in dhowaan laamaha ammaanka qaar ka mid ah ee magaalada Nairobi ay culimada iyo dadka waxgaradka ee xaafaddan Islii ay u soo u igmadeen amaba ay u xil saareen hawshan inay wax ka qabtaan taasoo cabdiraxmaan oo keentay in hadda laga nastay in muddo ah maadaama qaar badan oo dhalinyarada ka mid ah la laayay qaar kalena ay ka baxeenba magaalada amaba xaafadda ay ka carareen oo meelo kala aadeen ayaga oo xogogya amaba waxyaabaha ku saabsan dhalinyaradaasi la iskula wadaagi jiray bulshada dhexdeeda oo aad arkaysa laamaha ammaanka oo u sheegaya in ay sawirada dadka dhalinyaradaas intay la wadaagaan ay dhahayaan meeshaad ku aragtaan dhalinyarada noo soo sheega amaba qaarka looga shakiyo in ay ku lug leeyihiin falalka amni darrada ah oo kale waalidiintood iyo kolba cidda ugu dhow markaas inta lala xiriiro loo digayay oo loo sheegayay haddii aydan ilmihiina magaalada ka qabanin waa uu dhiman karaa oo waa la dili karaa laakiin arrintan ayaa cabdiraxmaan oo ah mid ugub ah oo ku cusub bulshada Soomaalida ah in qof la afduubto kadibna madax furasho la weydiisto amaba inta la jir dilo madax furasho la weydiisto waxa sidoo kale dhacday dhowr mar in qof meydkiisa laga helo meel inta la waayo in muddo ah markuu maqnaado qofku kadibna laga helo meydkiisa meelaha hareeraha wadada iyo meelo aan munaasib ahayn arrintan marka cabdiraxmaan ayaa baraha bulshada waxa ay ka abuurtay hadalhayn aad u ballaaran oo dadka sawirada waxay ku wadaagayaan argagax leh oo ay kaga hadlayaan arrintani dad badan ayaa u qayla dhaaminaya dowladda oo ugu baaqaya inay wax ka qabato dhanka ammaanka siibaba afduubka loo geysanayo hablaha yaryar ayaga oo dadka qaar ay sidoo kale u baaqayaan amaba ay ugu baaqayaan waalidiintooda inay ka warhayaan carruurtooda meelaha ay ku sugan yihiin si looga warhayo haddaba dhegeystayaasha ayaan fursad u siinay si arrintaas uga hadalna amaba ay uga hadlaan sidoo kalena ay wacyigelinta iyo kolba wixii fikirkooda ee ku aadan ay halkan uga sheegaan markaad eegto